xildhibaanada golayaasha guurtida iyo wakiilada Soomaaliland ee ka soo jeeda gobolka Salal ayaa ka dheeriyay xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada gobolka Salal, waxayna baaq u direen dowladda Soomaaliland gaar ahaan guddiga abaaraha. Waxaana xildhibaanada hadalladoodii ka mid ahaa: "Dad ma hayaan biyo, umbaa la hayaa bariga, waxaan ku dhaannaa biyo bas keliya. Inta kale waa ka mid adigoo ku siiyay, inta kale waa ka mid weeyaan. Marka sidaa darteed waxaan jecel lahay oo doonaynaa xibahana barina ku dar, ceeraha lugayi halkaa iyadana ku dar, waa la mid. Marka gobolka awda la yidhaaha badankiisu waa abaarta, marka waxaan ka codsanaynaa qolada loo xil saaray abaaraha ama qaranka amba cidda meelaha ka naxaysa wax bixinaysa inay ma taqaana ku daraan liiska. Intaan soo sheegnay inay ku daraan ayaan codsanaynaa qura." Maanta shirkayga jiraayd wuxuu daarayahay waa baaqa abaaraha ku saabsan. Abaartu maanta Soomaali oo dhan horta uma kala hadhana, wixii geeska degan Soomaaliland laftigeedana gobollada dhan wada saamaysay. Laakiin gobollada Awdal iyo Salal waxay iyagu ku dhaamaan xagga biyaha. Sidaa darteed warbixinta odaygu igna siiyey xildhibaanku uu dhulka ku soo maray waan ayideynaa. Waxa kaloo aan sheegaynaa in guddida abaaruhu iyo hay-adda kaydka qaranka ee raashinka inay wixii ay dadkaasi dhiig joojin ugu samayn karayaan ay ugu dadaalaan. Guddida madaxweyne ku-xigeen ku madaxweynaha ka yahay, guddoomiyaha ka yahay madaxweyne ku-xigeenku isagoo Jibuuti shaqo u tegey ayuu saylacyin isagoo mashaariic ka furaya, wuu ogaaday abaarta, wuuna ka hadlay inay hayso xeebaha galbeed oo halkaasuu ka caddeeyey abaarta. Annaguna waan sii ayidaynaa, isaguna tallaabadii uu ka qaadi lahaa ee ay guddidaasi ka qaadi lahayd baa looga baahayay. Dadkaasi waa dad aada u tabaalaysan, sidaa ku sheegay xildhibaanku, dadkaasi dad hadal badan oo hadla oo tiifiyada had iyo jeer fadhiista maaha. Sidaa darteed dadkaasi ha lagu daro liiska abaaraha ee loo gurmanayo. Shirkayga jiraayd wuxuu ku saabsan yahay inaan iclaamiyo amba sheego dhulka aan tegay gobolka Salal iyo Awdal ciddaan ka sii marayba inay abaar tahay. Abaartii baadka tii biyaha waa la hayaa, xaggaa biyo way leeyihiin alxamdulilaah, laakiin baadkii waa abaar. Dhulku dadka dhulkaa joogaay idaacadaha lama hadlaan, qayladoodu ma badna, ma hadlaan, waa dad iska afgaaban oo aanan ku ilbixin xaggan TV-yada iyo warkan la isweydaarsanay iyo hay-adaha uu soo gurmada iyo waxaasan ku ilbixin. Ilaahay uu suga subxaanahu wa tacaala, waan taana way ku ammaanan yihiin oo wax mashkalada ma leh. Roobkii baa sidee Ilaahay ma lisin, dhulkii waa abaar. Waxa aan ogeysiinaynaa amba u sheegaynaa xukuumadda dalka joogta inaa dhukaay dhulka abaarta ka mid yahay in tirada lagu daro. Weliba waxaan guddida loo magacaabay, xukuumaddu ay u magacowday madaxweyne ku-xigeenku saylicii hogaaminayo, waxaan leenahay deegaankaagii adiguna aad ka mid ka ahayd, abaarta waa ka mid, abaarta waa ka mid. Dee haddaad wax taraysaan ood u gurmanaysaan usoo gurmada. Intaa waxaan raacin lahaa dadku bulshadii aan ka imiday waxaan ogeysiin lahaa, ma u sheegi lahaa. Soomaalidu waxay tiraa ninan qaydi, ninan habartiiba gabtay iyo Soomaali tiraa. Kolka haddaanad hadli cidna war iska haysaayo, cid xasuusanaya dadka waxay ku sugan yihiin, weli lama gaadhin, dowladdeennu weli ma gaadhin. Inkastoo itaalkeegu iska yaryahay, haddana sidaasi taasi waa sidaa. Idinkana waxa liniga baahan yahay inaad qaylisaan, inaad sheegtaan dhibta aad qabtaan, wixii aad garan weydaan, aad xalkeega weydaan, inaad dowladda u sheegtaan, inaad u qaylisataan. Taana waa liniga baahan yahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa subxaanahu wa tacaala, amba aan ka baryaynaa Soomaaliland baa uga baryaynaa inuu roobka Ilaahay noolliso.